dalada ay ku midoobay ururada bulshada rayidka ee Soonsof oo maanta shir jira ay ku qabatay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen xaaladda abaarta ee ka jira gobolada bariga Soomaaliland. Goorna waxa halkaas ka hadlay agaasimaha dalada Soonsof Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani waxaana u baaq u diray xukuumadda Soomaaliland iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta xaaladani abaareed. Een maanta halkaan runtii waxa sugeeyay ururada bulshada rayidka waxaan aad runtii uga doodnay ama uga hadalnay arrinta abaaraha oo runtii arrin aad iyo aad u adag ah oo runtii wadankeena soo wajahay. runtii anagoo arrintaas daraasado badan ama warbixino badan dhageysanay oo ka hadlaysa abaaraha waxaa noo soo baxay runtii arrintan ay tahay arrin aad u ballaaran runtii waxaan soo jeedinay baaq markaan u jeedinay dhammaan caalamka bulshada caalamka maxaa lahaa cid kasoo gacan ka geysan karta arrinta abaaraha anagoo runtii waa arrintan ay tahay arrin aad u ballaaran oo runtii u muuqatay inay waqti dheer sii socon karto oo awoodeyna runtii ka baxsan tahay waxaan runtii u jeedinay bulshada caalamka baaq in Soomaaliland runtii ay u baahan tahay taageero caalami ah oo runtii arrinta abaaraha ku saabsan oo arrin maxalli ah degdeg ah oo arrin runtii bulshada reer Soomaaliland hadday isxilqaantay imika oo wixii la qaban karayo la qabanayo laakiin ayna runtii ayna ku filan karayn oo ay ma karaan duruufo dadkeena u baahan yihiin caafimaad inay u baahan yihiin biyo inay u baahan yihiin cunto inay u baahan yihiin hooy inay u baahan yihiin dejin oo xoolood iyo qaarkood ka madheen sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta xuquuqda insaanka Guuleed Axmed Jaamac kaasi oo ka warbixiyay qodobadii ka soo baxay rayidka ay waxay soo saarteen baaqan kow waxaa caddeynaya in loo baahan yahay oo dadka abaartu saameysay u baahan yihiin biyo cunto caafimaad iyo hooy ay degaan in la sameeyo hal meel oo samaysay isku xirka howlaha gurmadka abaaraha oo isku duuda dhammaan deeqaha la bixinayo dhan bulshada rayidka ay waxay ugu baaqaysaa hay-adaha qaramada midoobay hay-adaha caalamiga iyo bulshada caalamka guud ahaantood inay gurmad degdeg ah ka geystaan abaaraha ka jira Soomaaliland kuwaasoo ah abaaro muddo dheer soo jiray oo una muuqadaya inay daba dheeraanayaan saameyn xun oo weyna ku yeelanaya xoolaha dadka iyo deegaankaba waxaan u mahadcelinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay taakulaynta abaaraha sida dowladda ganacsatada qurbajooga xisbiyada iyo guud ahaan bulshada reer Soomaaliland ka qayb qaadatay gargaarka abaaraha waxaan soo jeedinaynaa in dowladdu samayso qorshe cad oo ku wajahan ka hortagga abaaraha mustaqbalka in hay'ad idman oo karti leh la sameeyo una taagan ka hortagga iyo ka jawaabida abaaraha iyo guud ahaan masiibooyinka dabiiciga ah ee dadka soo foorsaari kara waxaan soo jeedinaynaa in taakulaynta abaaraha la wada gaarsiiyo dhammaan gobollada iyo degmooyinka ay abaartu saameysay oo dhan Nishaad Farxaan Cali, Star TV, Hargeysa.